haddii aada rabtid inuu eebbo kuu sakhiro ciidamada dhulka malaa-igta samada si adiga kuugu adeegaan si allah subxaanahu wa tacaala maxabayo kalgacayl dadka dhexdooda kuugu fidiyo oo ay dadka kuu jeclaadaan kaa haybaystaan ku aqbalaan fikirkaaga iyo aragtidaada qaataan awaamirtaada iyo amarkaagana aanay marnaba dadku diidaynin ama dhulka laga markaasi la dhigaynin horey laga qaadanayo ku celceli magacan salaada casir kadib maalinta jumcada wasatara alcajaa'iba min cajaa-ibi qudratiillaah عن عجائب ربي سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين اما بعد أيها السادة والسيدات ولا ليال أسعد الله صباحكم ومساءكم بكل خير الله إذن جعل سجن صيتنا قفكي نوشر غريا موقالك هو جارسيا وخير كلاو داقة عمل كسوبنا سيشير غريا وحالي ري على الخير كفاعلي وناغا قفكا داتك التوسا واسيقو سميو ولا ليل إلهي هاي وحان مريت غبرينا مرايد كينا إنو الله إذين سهلو إذين سخير ومورتينا هديت طمان غروب يكبان كوشير غريسان الفردوس الله إذين جيو الله سبحانه وتعالى كل خير وحوالباط جعشين كون فيكون على ذن مرك مركحيتنا قصة لنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قصد هذا ولا ليال بسم الله ماجع كم إذا ماجع الله سبحانه وتعالى ما وها ماجع ووين مجعيدة جلالينكا كم إذا مجعيدة أسماء الله الحسنى مجعيدة كمالكا مجعيدة دمايستركا مجعيدة الدعاء إيو أقبلات إيبي سبحانه وتعالى أو حبلجا جسو علين أكتيسا وكبو سرتي سوناي تاي مجا عن هاي أود أدوين أود جبارة أيولي هي. هي أيو لي هاي وحو هاي أقبلات يا معجزات يا أسرار قاضعة أو أني مركزي مجعيدة علي أني سنين وحليه هي تصرف يؤي رقمه aan la soo koobi karin aanan la tirin karin waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay magacyada allah subxaana wa tacala kuwaoda dhammaystiran ee shaamilka ah ee waaweyn magacyadaas oo ka mid ah magacyada markaasi danta iyo ujeeddada ay hadafka ah leedahay eebe kugu dhamaystirayo subxaana wa tacaala dantaadana uu kugu siinayo haddii aad ku elceliso magacan insha allahu tacaala waxaad arkaysaa saameyntiisa iyo waxqabadkiisa nafsadaada ayaad ka arkaysaa cajaayibtiisa iyo mucjisaadkiisana eebe subxaanahu wa tacaala ayaa ku tusinaya <templeUS> idinka allah waxaad dareemi doontaa mucjisaadka iyo karaamaadka magacan uu leeyahay ruuxaaniyaadkiisa ayaa dareemi doontaa cajaa-ibtiisa ayaad fahmi doontaa waxaad arki doontaa isbedelo wanaagsan oo noloshaada ku dhaca dad iyo qowm aadan u jeedin oo ku adeegaya umuurtaadaoo si sakhiran iyo si fudud kugu noqonaysa mid sahlan oo ku hagaagta idinka allah haddii magacan aada wardi ka dhigato wardigaas oo aada mar walba ku alceliso noloshaada magacan wuxuu noqonayaa mid jawharad qalbigaaga ee nafsadaada ka noqda eebe subxaanah wa tacaala nuurkiisa iyo iftiinkiisa kugu deeqa wax walbood alla weydiisato si sakhiran oo fudud alla kuu siiya subxaanahu wa tacaala waxaa ku jeclaan doono inshaa allahu tacaalaa dhammaan makhluuqaadka xataa cadowgaada way ku jeclaan doonaan oo way kaa hibeysan doonaan qofnama jiro oo adiga amarkaaga iyo dalabkaada kaa diidaya idanka allah subxaanahu watacaala xataa wa in kaana cadowan xitaa hadduu cadowgaada yahay magaca allah ee arraxmaan yo raxmaan magacan waa magaca cajiiba suuraddhan ayuu magaceeda wataa suuraddhan ayuu ku bilaabmayaa waa suwirka cjaa-ibta leh ayay ka mid tahay suuraddan magacan wadata saa darteeda magacan arraxmaan yo raxmaan ومجع عجيبة حقيقة مجعا ومجع الله فهم سيء كرامية من أوليائه المتقين أولياء يسكنوا التغذى بدن وردى بدن ذكرى بدن بكوا كرامية ويان الله مجعا وحكوا كرامي, كرامي صورة أيوسية وصورة الرحمن عروس الرحمن عروس القرآن وصورة عروس القرآن ككريم و cajaa'ibta iyo qudradda allah ka sheekeyneysa subxaana wa tacaala makhluuqaadka koonka allah ee dhulka iyo badaha cajaaibta ka hadleysa waa suurad aada u weyn xaqiiqatan allah subxaanah wa tacaala magacyadiisa waxa uu ku keediyey taaqaad iyo awoodo waaweyn oo markaasi aan lasoo koobi karin magacyadan ay ku kala duwan yihiin qaarkood ay yihiin kuwo xanuunnada looga caafimaado oo shifaa ah qaarkood arsaaqdeeba kugu furayo qaarkood muraadkaaga ku helaysid خاركود أمور تلقوا صخريه، فكل اسم له خاصية وأسرار وعجائب. مقع سيفو سفه أي صرجن أيلا يحي. مد أي عاف ما ضله. مد عدو قادنا كجوليسة. مد حلايا قرحين. مد بصيرة. أركتلو جوفره. مد كشف الأعداء عدوين لجتثه. فكل اسم من أسماء الله له خاصية وعجائب. قرأي أرزاغ ذا. أي بقول سينا سبحانه وتعالى. ليس الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى كلام كي سو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في اسماء سيجزون ما كانوا يعملون يعني كوما قاعدة الله شكي قلين ان الله لغو يكره لغو توغي كاركو شركيكا الله وو سبحانه وتعالى وحليا سيجزون ما كانوا يعملون يعني والله أبال مرين دونا والاقا قذي حقيقة ما عن يا الرحمن وحليا هاي خاصية هي معجزات آن سوكو بكرين حد بوحي كحر انت حدود آد يصيد يو سيد آدو قعل عدد كآت قادتي نمبر دوا بطسان ايسا آداء dadka aan la qiyaasi karin xajaa-ibta iyo qudrada allah iyo mucjisaadkiisa ayaad ka mid noqonaysaa haddii aad dikriga iyo wardiga aada ku badiso nafsaka sa tusbix yacni adiga ayaa ustuura cajiib raqam iyo ramsi tilmaan muslimiinta u ah ayaad noqonaysaa markii uu magaca qalbigaada ku weynaado jawharad uu ka dhigto uu ku dhaqdhaqaaqo wadnahagii lafahagu ay ku shaqeeyaan magacaasi wuxuu noqonayaa مدفع فعاليات كيسي سامين تيسا معجزات آد يآد آد وقفا كلما قلبك جا إيمان يطمئنان يرومين الله سبحانه وتعالى يكبوح ذو آد رميسان قدر الله سبحانه وتعالى إني وحوال دعان عان ابودا الله سبحانه وتعالى آد in allah magacyadiisa ay karaamaad iyo mucjisaad leeyihiin qofka sameynayana uu yahay qof allo waafajiyey ee qof walba uusan sameyn karin dadku way badan yihiin boqollaalba ku fiirsanaysa kumaanba ku fiirsanaysa haddana dadka waafaqaya waa toban qof waa boqol qof waa intu eebe doortay subxaanahu wa tacaala magaca allah ee arraxmaan yo araxmaan tasaariif iyo dhaqan oo adiga laftirkaaga ah la yaabi doontied sidoo noloshaada u bedelo ayuu leeyahay allah subxaanahu watacaala aqbalaadiisa iyo su-aashaada inuu ka aqbalo ducadaada ka ajiibo baryadaada ka ajiibo magacan cajaa'ibta uu leeyahay mid aniga aan soo koobi karna maahan kulamaad eebbo ugu dhawaatid subxaana wa tacaala wismuhu wallahi noloshaada aada bay isku bedeli doontaa ilaahay hana waafajiyo ilaahay hana waafajiyo inaan ilaahay magacyadiisa ku xusno aan ugu tadarucno ugu dhowaanno aan isku dhiibno allah subxaanah wa tacaala magacan markii aada isticmaasho aad alle ku barido wuxuu dhulka dhigayaa qariin ama jinka kula socda ee xun wuu daciifinayaa wuu dilayaa wuu dhibaateynaya wuu kaa fogeynayaa qariinisu yacnii shaydaanka kula socda ee qariinkaaga ah ee noloshaada ku sallidan ayuu kaa qabanaya uu kaa baabi-inaya kaa fogeynaya ama uu ka dhigaya mid daciifa am waxba kaa qaadi karin allah subxaanah watacaala taaqadiio ijaabo wuxuu ku siinayaa qofna inuusan dhibaato ku gaarhsiin karin mushkilad ku geyn karin dhibaato kula soo aadi karin taaqada iyo ijaabiyaadka jirkaaga ku kuhriji, iyo awoodda alle kugu wareejiyay subxaanah wa tacaala halkay laagtay awgeed magacan wuxuu leeyahay taaqad iyo ijaabiyaad oo ah inuu kuu fududeeyo oo kuu soo jeedo khalqiga allah subxaanah wa tacaala inay adiga ku khidmeeyaan ooay ku adeegaan wuxuu awood u leeyahay magacan in qalbiyada kaasii jeeda uu adiga dhankaaga usoo jeediyo oo ay ku jeclaadaan amarkaagana qaataan magacan haddaad markaasi ka shaqaysiiso qof walba ku arka wuu ku jeclaanayaa magacan wuxuu kaa dhigayaa idinka allah inay ku jeclaadaan oo ay ku sharfaan ashraafi al qowm wax ukamaaihim dadka madaxda ah iyo dadka ugu sharafta badan bulshada inay adiga ku jeclaadaan oo ay kusoo dhaweeyaan magacan sidoo kale qof walba oooo ku arka wuu kaa habeysanayaa wuu kaaxyacn uu kaa cabsanayaa cabsidu maantii feerka ee wuu ku xishmeynayaa wuu ku karaameynayaa magacan tasriifaadka iyo dhaqamada uu leeyahay ee kuusoo jiidaya waxaa kamid a arsaaqda eeba kuu furaya subxaanahu wa tacaala khasaa-inta allah ayaa laguu furaya laguu fududaynayaa sidii aada ku gaari lahayd haddii aada alle ku xusto yaa raxmaan allah subxaanahu watacaalaa wuxuu kaa arsaaqayaa meel aadan filanayn meel aadan filanayn ayuu kaa arsaaqayaa noloshaada ayuu kuu waasixinayaa risqigaaga ayuu kuu barakeynayaa subxaanahu wa tacaala mucjisaadka magacaan uu leeyahay waxaa kamida allah subxaanah wa tacaalaa wuxuu ku siin doonaa suknaanshiyo tamkiin iyo inaad cadowgaada mar walba aada ka guuleysato inaad mar walba cadowgaada ka guuleysato ayuu eebbe subxaanah wa tacaala uu ku siinayaa suknaashyo ayuu kusiinayaa qof labalabaynaya oo kala daadanaya ma noqonaysid idinka allah magacan cajaa-ibta u leh waxaa ka mid a kashf yacni wuxuu ku tusayaa dadka cadowga ah dadka cadowga ku ah ayuu alle kuu tuseeyaa subxaana wa tacaalaa kuugu kashfinayaa cajaa-ibta uu leeyahay waxaa ka midah qalbigaaga haddii uu culus yahay uu adag yahay oo qaswatl quluub aa leedahay qof qalbigiisa adag oo cibaadada ku leyta alla caabudka ku leyta haddii aa tahay qalbigaaga ayuu allah kuu jilcinaya subxaana wa tacaala idinka allaah wuxuu leeyahay khaasiyad ah dadka kugu hareereysan inay ku adeecaan adiga amiirkaa dhigtaan sidoo kale maqfira inaad ilaahay ugu dhowaatid oo ilaahay aadau istikfaarsatid cibaadada aada ku toostid ayuu eebbe subxaana wa tacaala kugu karaamaynayaa kashfi ayuu leeyahay magacan oo ah dadka beenalayaasha ah xaaqidiinta ee qarsan niyaddooda iyo dhibaatada ay ku maagan yihiin ayuu alle ku tusaya subxaana watacaala magaca allah ee yaa raxmaan arraxmaan khaasiyadda caafimaadka aad buu ugu wanaagsan yahay oo tajaliyaad iyo awood ruuxiya ayuu allah uma ku meegay subxaana wa tacaala gaar ahaan xanuunada xabadleyda ah aada buu ugu fiican yahay sidoo kale cadowga inuu kaa baqo uu kaa hebeysto oo kaa cararo ay suuraddan insha allahu tacaala yacnii magacan arraxmaan ee bgu makaniyay oo allah subxaana wa tacaala magacaas haddaa ku celceliso cadowgaaga intaasoo geedi ayuu kaa guuraya kaa baqaya magacan insha allahu tacaalaa khaasiyada iyo cajaaibtu leh waxaa kamid ah in qalbigaaga xumaanta iyo macsiyada iyo waxaasoo dhan ka dhaqo oo allah subxaana wa tacaala waddo wanaagsan oo aada u sarayso qiimo badan alle ku gaarsiiyo subxaana wa tacaala allah subxaana watacaala qalbiga ayuu kuu furayaa basiirada ayuu kuu furayaa qof aragti dheer oo wanaagsan oo qalbi nadiifa ayaad noqonaysaa qof awood badan ruuxii ahaan u karaameysan ayaad noqoneysaa wayansuraka allahu nasran casiisa waxaad awood u yeelanaysaa insha allah idinka allah inaad markaasi say dargarayso oo gacanta ku dhigto kulla arwaaxi nnaas yacni dadkaoo dhan nafsadahooda inay ku ajiibaan ay ku jeclaadaan xaqiiqatan waa arrin cajiiba haddaba intaasoo dhan waxaad ku helaysaa haddii aada mudmin ku noqoto o aada jeclaato oo aada badiso magaca allah ee arraxmaan ya raxmaan waxaad gaari doontaa insha allah magacaan haddaa wardi ka dhigato ya raxmaan ama arraxmaan in ilintaada iyo markaasi shucuurtaada aadan ceshan karin o aad arkaysid inaad iska oydo cajaa'ibta iyo fahamka allah uu kaa siiyo qownkiisa iyo khalqigiisaio awoodiisa markii marxaladaas aada gaartid insha allahu tacaala kullamaa magacan aada xusto oo aada eebe barido subxaanah wa tacaala waxaad yeelanaysaa khaasiyad cajiib a in wax walboo aad rabto eebe ku siinayo subxaanahu wa tacaala wax walbo ad alle ka barido inuu alle kaa aqbalayo xiliyada ugu wanaagsan ee magacaan aada alle ku xusaysid waxaa ugu fiican xilliga duxada ama barqada xilliga bacdal casrka iyo xilliga thuluth al akhiiri min alleyl habeenkii sideed sac waxay ka dambeeya haddii aad rabto inay dadka oo dhankaa haybaystaan ee ku jeclaadaan alle kuu fududeeyo uu kuu sakhiro adoommadiisa koonka saaran inay adiga kuu khidmeeyaan oo waxaa rabta ay kuu sameeyaan xaajadaadiga dantaada ku gudaan ooay kuu khidmeeyaan oo waxba iyo dalab aysan kaa diidin samay oo akhri wardi ka dhigo magacan arraxmaan yo araxmaan dariiqada iyo qaabkaad u sameynaysid waxaad istaagaysaa xilliga bacdal casar ayaad markaasi waqhtigaas ayaad ku aadinaysaa adoo qalbigaaga xaadir u yahay soo weyse qaatay oo qalbi ahaan iyo jismi ahaan iyo maskaxahaanba intaba aada xaadir u tahay waxaad marka hore markaad soo weyse qaadato xaadir aada tahay aada ku sallinaysaa nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam siiqada iyo qaabka aad rabtidba aada u aqhrisidee boqol soddon iyo laba jeer ayaad nebi maxamed ku sallinaysaa عليه الصلاة والسلام وحد صدوك الاستغفار سنهيسا واد الله سبحانه وتعالى دم في داف اويده سنهيسا تضباطا جير قابك ايو صدى عد اما صيغة عد رفتد قد من أحد آخرين يسا مجع الله يا رحمن اي الآخرين يسا لفبغل لفبغل سقاشا ايو صدد جير اياد الله سبحانه وتعالى اد مركع سي حصو يسا مقع يسا يا الرحمن. يا الرحمن. يا الرحمن. labo boqol sagaashan iyo siddeed mar ayaad magacaasi ku celcelineysaa insha allah kadibna waad sujuudeysaa oo markaa sujuudid xaajadaadi iyo dantaada eebe ayaad u sheeganeysa subxaanah wa tacaala xaajadaada alla weydiiso subxaanah wa tacaala allah wuu ku siinayaa idinka allaah dantaadana eeb u ku gudaya subxaana wa tacaala sidaas ayaad sameyneysaa maalin kasta oo jimco ah sidaas ayaad u xuseysaa allah allah sidaas ayada uxuseysaa u xusuusnaanaysa haddii magacan isla siiqadii aan ku sheegnay aada maalmaha kala aqrisidna allah wuxuu ku siin doonaa jacayl soo dhaweyn iyo qabuul iyo aqbalaad oo addoommada kale aada aada uga dhawaatid insha allah waxaad arki doontaa dadka adduunyada inay kaa xibistaan ay ku jecel yihiin waxaad arki doontaa insha allah dareemi doontaa in junuud allah takhdimog ciidamada allah subxaanah wa tacala inay kuu khidmeynayaan oo noloshaada ay dhisayaan subxaan allah noloshaada ayuu iftiimin doonaa noloshaada ayuu beddeli doonaa wax badan ayaa ka dareemi doontaa oo noloshaada ah oo adan horey u haysan kalimaadka iyo qalinka way ka go-een codkiina wuu ku xabeebay inaan wax ka sheegno oo aan soo gebagabeyno magaca allah ee yaar raxmaan waa magaca cajiiba ilaahay subxaana watacaala magacyadiisa aan ku barino yeynan diidin inaan magacyada allah aan magacyadiisa ku barino ilaahay gacanta ugu taagano هذا وبالله التوفيق استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته